Saab dirhan. This way. بسم الله الرحمن الرحيم مركب وري سواء عندك السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مناسبة سيدنا الله سبحانه وحام ارتقادي عاش الشرف سودوينة وفيدي بقر برهان بقر موسى بقر يوسف باشا ورسنجلي كودغان غوبل كان منيسورا waxaan u mahadcelinayaa dadka martida ee ka soo qayb galay munaasabadan ee madashan inala fadhiya waxaan mahad kale u soo jeedinayaa dadkii soo qaban qaabiyay madashan quruxda badan ee hanaanka loo sameeyay ee caawa inoo suurta galiyay inaynu halkan ku kulanno kaalinta koowaad مهدعلنتا وحنسينا يا قبلها أديك رد عدي بده محدين وياي قلوا إنك الله يرزقك ونقول بحيان إذا عباه يتلفشنا ذاك الصعدة أما ورباه أنت أيان يجي على السود وين يا ما حد نوصل شيء دنيا أنت أول العشرين هذا الكل اللي يرين كرو أيه نورتك بلا بدنا أيه ده القرآن كا أيه وحان سود وينيا شيخ أحمد معلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا خير في كثير من نجواكم إلا من أمر إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما صدق الله العظيم وحن آذو سلوين دونا وفرد مناسبة الآن كسلوين يا محمد علي جلدون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا بغركا أخيارتا وايد سلام يا أخيارتا مرك الله إله هذا رقم باي سقاتي دمركا كمهم سن رقم يو دمر با أخيار باتهين وايد وذا سلام يا هل كواحد يسقوني مي حفلة مرتقات بيش ورسنجلي أي أوفيدي ساي بقر برهان بقر موسى وأي كسر دوين يان أنا يا وفرتان ويان هذا البدل وما بحنا إنا قالوا وهذا الكوين نودم بين يا أن وحن سر دوين توم بقر كم بنقابل سنة يانو بقر هل كوا حكوا سر دوين يا عروتي الله صخري وحكو سو دوين يا وحكو سو دوين يا ذاتك علم ذو وحكو سو دوين يا ذاتك دلك ودقونك وحكو سو دوين يا ذاتك دجنا دلك أبياشين هذين الصومالين هاي بدي دوت أي كدو جيهين سيدا شيخ داروت شيخ سحاق شيخ سمرون شيخ علابه أي كو دوغنيهين داد كو دقنا أي أهل كو سو دوين أي بقر برهان هل كو حا كو سو دوين أي داد كي هدها أولها سو دوين تا إيو ناموس كا إسم مدى يقين ناي قدون وحا ويهي هل كو حا كو سو دوين أي سلدانة داد كي سلدانة دفاعي وينيت ee soo jireenka ahayd aad la socoto oo aad ogtahay
halka waxa kugu soo dhaweynaya dadkii yaqaanay gudoonku waxa uu yahay ee yiri oraahda ah gudoon dabadii guguubanay gudoon haduu kelmad yiraahdo aan macsi ilaahay ku jirin maba yiraahdaane waa gudoon weeyaan waa hawraarsan wax kale ma jiraan halka waxa kugu soo dhaweynaya dadkii deegaanka u ahaa markii la xiray boqor cismaan maxamuud ee magaalada ceergaabo lagu xiray dadkii fariisan waayey ka soo fikiyey geenyadii cali ciid soo saaray ayaa halka kugu soo dhaweynaya dadka halka kugu soo dhaweynaya waa dadka isla gaaray inay yidhaahdaan sanadka carruurta inoo dhalata wiilashana aan u bixinno burhaan gabadhana burhaana boqor soo dhowow oo soo dhowow baan boqor ku leenahay haddaan ka warramo in yar labada saldanadood oo fac in weyn soo jiray xidhiirka ka dhexeeyey tan tolnimada ka sokow waxaa jiray xidhiir xididnimo boqor cismaan iyo intii ka sarraysay iyo intii ka dambaysay laakiin aan boqor cismaan ka soo qaato boqor cismaan wuxuu ka guursaday garaadadii wuxuu qabay ina shalmal xasan cali garaad wuxuu qabay ina cali garaad maxamuud cali wiilashiisii waxay ka guursadeen ilmo garaad bayna ka guursadeen iyo garaadadii garaad maxamuud garaad cali ka dambeeyey ama garaad cali maxamed naale xidhiidh xidiidnimo oo saasoo kale ah ama ka horreysay ayaa jirtay hadda baydan faarax shiruucna waa jirtay waxaynu isugu nimi waxa uu socdo boqorku isimadii kaleetona ay ku weheliyaan oo ku soo direen oo kula socdaan oo inoo soo sheegeen xalaytona intii joogtay fariintii aan suldaan siciid suldaan cabdisalaan idinka sidayna aan idiin sheegay ee in la yidhaahdo boqorka waxa hawsha u wado inaynu ku raacno oo nidhaahno waa gudoonkaagii waa kugu raacsannahay gudoon dabadii guuguun baa nacay waa hawraarsan inuu nidhaahno waxa soomaaliya u taliya wax la yidhaahdo au iyo u n o waa dad aan shaqo aynu ku lahayn haddaynaan innagu waxeenna hawleheenna innagu aynaan gacanta ku qabsan oo innagu aynaan maamulan waxba inoo hagaagi maayaan maana xagga u soco mana au u soco mana o u u soco waxaa jiray berigii horena maaha hadda ilaa hadda carabtu gadh bay la baxaan innagana waa la baxnaa oo ninku mar hadduu nin weyn yahay waa inuu gadhka la baxaa haddaanu gadhmaleeti ahayn sideedaas oo kale gadhka qiime iyo haybad buu taraa ragga markaa waxaa jiray nin laba gabdhood buu qabay midu waa inan yar waa ilaa labaatan jir midna waa qof weyn waa ilaa lixdan jir iyo wixii ka weyn labada markuu tan yar u tagona gadhkiisu cirro iyo madow ayuu isku xidhay hadduu markuu tan yar u tagana cirraday ka riftaa waxay tidhaahdaa wani yar baa tahay madowga cirada tan iska rif markuu tan weyn u tagana waxay ka riftaa tan madow oo tidhaahda da'deeday soo gaadhsiinaysaa ciraday u reebtaa maalintii dambe wuxuu arkay muraayad buu isku eegay mise maxaa teelteelan markaasuu wuxuu yidhi bayn xaanaa umaanaa dicnaa lixaanaa bayn xaanaa umaanaa wax gabdhaha midna xaanaa la yidhaahdaa midna maanaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi xaana iyo maana dhexdoodii baa garkaygi ku lumay hadda innaga eyu oyu weyda wada yu halkaasaa sharafteennu ku dhacday oo ku luntay sharafteenna waxa inoo haya isimada inoo haya isimadeenna aan dabagallo saasaynu ku soo moodnay saasay ahaan jirtay isimku waa sharaf waa sharafteenna innagu sharaf inoo sidaa sharafteennii buu huwan yahay aan raacno wax wada qaldan ina mari maayaan
هذا نبغركو هؤلاء بوصلة هؤشاسين وكلصعنا وحي وصاركي يوحي ترى هاي وصاقتي يوحي ترى النسوس فيي ذاتك يبو كلنا قنايا اسم بدي يبو كلنا قنايا حلي وطولها جوجل بان في دنيا اسم الله الصوماليات بانو في دنيا إننا جونا وكلصعنا وأنا كنت أغير سنة هاي ساسين وكلصعنا هذا البدن وجل مايو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساسون إنه كفرين يا قشبة الله يدو سود وين دونتا قبر دينا هل دونتا دور دقيقة دقيقة سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وانكو حماهي لوقت دا وقف ضد باعا وكو هالي دونا وفي انجريسكا Welcome, ladies and gentlemen, welcoming King Burhan to our beautiful city of Minneapolis. I speak of the people who are like me, who did not grow up in Somalia, who had never had the honor and the dignified honor to be here tonight to meet our Royal Highness. May Allah always bless you. I am proud to say that my children have said to me, Hoyo, Bokor Kowa Inan So Bokorna. And I would like to say the joy that I have as a Somali living in the diaspora for many years is not only coming from me, it is also coming from some of our officials in the government. And one of them is our wonderful Rebecca Otto, who is here tonight, who would like to welcome you. King Burhan, welcome again. So do we, Rebecca. Assalamu alaikum. King Burhan, it's a great honor for me to be here to greet you in our beautiful state, in our wonderful city of Minneapolis. On behalf of Minnesotans and our wonderful diaspora community in Minnesota, who makes our state very strong and vibrant. And I wish you a wonderful visit with the community and safe travels when you go back, and good luck with your work. Thank you very much. Waxaan ka xumahay waxa laga codsaday aniga oo deeqo ahna ni turjumaynta yar ee Rebecca ay tiri. Ana hadaba waan dadaala. Ana Boqor Burhan in Rebecca Otto waxay fariini ku fartayni ku faraxsan tahay in caawa fadhigaad fadhidid oo magaalada Minneapolis tan aad timid. And seek an from because the way they say, and say, but Han Hayat, so the way say, and Umata Somalia Jalia, the Somalia into digging, or Marca Saita, and Hapkadulu did Kasoka and Galan, Eddie Edbu for Hassanihin, and again had done a book, Eddie Edbongu for Hassanahai, Ila Marca Sata Sharta Kahijabo, or Gushana Hano with Dina, Herala Kugusi. Salam. Haben Hore. أي كبلامد حالة بوحكتي وهمي كيس دحات قمشي أي كبلا من يتردي مالن تا إسلام مال دجان أمي رد الشيء أي سكوا عن قادن وحنسود وين يا أبوان قرة معلن سعيد صالح الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملجدا بغركا إنو كسو دوينينو حرمدا وحقرت كينا إيو دوببكا كالا بيالها كالا دوانكا كالا صعدا إيو احترامكا إيو هنانكا دادوينها مدو يهيبا حالكا ودجوغا أيان مجعين كسو دوينيا بغر برهان بغر موسى وسو دوين تاس علي هبين بو يغا خلدي دادك بدن كودونا انو بغر كوچوغي افر هبين وا إلو سيهين وا يوكاسو ميد نو ديرادها اني عثمان محمد علي قري ايو ميوسيم كدقن كايو اهايو دحتال نو اها مركا وحان كو قران ايا ان أي كانوا كي أفراد يهي وأنو صدحات أهين أفرت هبين با وأنو كلان سيئوها طبع وحايقوشنها
كعلي تلمامي أو أهاي ماشو سدو بغر كحسوس تي سفي عن وغشي أغي استوكولم صدنكي بشا ديسمبر ملقو حفلات سيدان او كالي كسيفي عن مركان دادكي قوابين ايو رير مينسوطا وحان لايا هاي ان تي هابين كي ويفي عناي دي دافا او ان كولان كاسي ان كوكولاني بغوركا هابين كا ويسكا اري ألا ايجي يدي ان شرفتا ان بغوركا اسيي او خطبديه كوداري إن سعيد صالح و مينيسوتا كوسو مرتي قاداي لكن سهبنكي كوباد بان شيغايو وا غلط الله اي غرتي ميدان غوتاي او وين ما اها وحان كوسو ان كوسو دوينيا اوي تاهي لابد ان دنبا اني بداي افرتا هبن او قودا ما اها marka inta uu joogo ba inaan ag joogo ila waxa lay siiyay een darajada iyada ah oo martisoorihi guud oo haddana culayskeeda iyo hawsheeda dad badan inay ugu xanaaqaan aan ka baqo oo ay iyaga ku dhacday waxa kale oo haddana sharafteeda ii ah inaan حالي يو اللابد وين عن السنبا؟ إن عاوة بشي أن هدرو في دسي إن أن إمادة أو كسر دوين تهدا وحكي عشوا دن تاجوني دا أبا إبضاي هدي ليسي. وحنا أن إنه وضع حسوسنا يا بشا الله تلمامي يدقان كاو محمد علي جلدون وشرح يا جار كده وكليس جوجشون بعيد جانه وكلي مدرشن متشو جان مدرشن وحكو صومرتي قاعدين دتك صومالية ده بيش صومالية ده وده دجن مجال ده مركا إيه قردن بسودوين تو ده هل ككولة شو جا وهاي صومالية دي كو وده دنتاي سدا إنه هل قيس أونا هاي أونا هان إنه وحن سودوين معنى هذا انت هرات راهذا علي ايو دردارن كينا وان حسوسنا هاي وانيغا اسشاقاي ان ان سدح بين و لباها بين و هراء ايان صوحد لايو مركا واغولد يو يري هذا الكو حباها كودر سننا انتي نيوات صوتي راهدين تاسا رنع مركا كنو غنما ايو سودوين تا iyo ereyga ah inagu boqor burhaan boqor muuse oo ereyga boqor iskeeda iyo magacyada anagu hadaanu beesha af Soomaaliga nahay oo beel walba ka tirsan hadii aanu nahay kuwa oraahda kala qaada ee dhiga ereyada macnahooda xagga duubabka Soomaaliyeed ereyga duuba nooga macna roon ereyga isim hadba meeshu ka soo jeedo derechooyinka duubabku waxay noogu kala dhadhamaan hadba sida ay af Soomaali u kala yihiin oo uu boqorku ka mid yahay garaadku ka mid yahay ugaasku ka mid yahay malaaqku ka mid yahay wabarku ka mid yahay islaawgu ka mid yahay inta kale oo ku dayashada mudan derechooyinka kuwa ah oo afkooda lagu sheego ayaa ka dhadhan roon oo nala jisreya sida kuwa diineedba aan dadkayga faraayo u hiilka af Soomaaliga wax darajo oo xagga diinta af Soomaali lagu sheego aw ba ka jirtay aw meel bay lahayd qofaf badan iminka dadka nool ina aw waa laga helaya laakiin si qof isagu aw sheeganaya waa laga wada boodayo markay laba jis la dhigto ba sheekh baa lagu booda asayeesha waxa aanu yadan milgadeeda siineyna oo aan dadkayga ka cursanaya in darajada ugu sareeya diiniyan aw la siiyo anagu kulay haydaanka iyaga af Soomaaliga hadda laba aw oo xalay malkadii ahay joogay aw Cabdi Dheere iyo aw Maxamed Cismaan oo xalayna joogay caawana nala jooga labada aw baanu caleema saarnay oo aanu leenahay
waxaan dhadhanka iyo dhaqan wadaaga uu afku hayo ayaan idiin sarayaa. Hadal uma wada saafi karo oo aan halka kaga bogto. Waxaan boqorka magiciina ku leeyahay soo dhaweynta joogtada ah iyo fariimaha iska daba tegaya bal culayskana ka yareeya oo yeenaan xilalka ku badin codsiyada mar walba inta howlood oo loo dirayo qofka, laakiin kaalinta ay duubab ku leeyihiin uu hormuudka u yahay teeda in aynu la wadaagayno, la qabanayno, gogolfidinta la dhigayno inta u taagan oo dhan innagoo ballanteena wada qaadayna aan ku soo koobsado soo dhowow oo ku soo dhowow bulshadii Soomaaliyeed ee waagaa aynu kulanay aan kuu sheegay ee deegaanka Minnesota iyo cariga Mareykan deganayd waa kuwan iyo kuwaad hore u soo aragtay iyo kuwaad arki doonto. Wasalaamu calaykum waraxma wabarakaat. Waxaan jeclahay sacab xoog leh inaanu ku soo dhaweyno Buraanbur ayno soo jeediso Aasha Cabdi Axmed. Waxaan marka labaad salaamayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, waxaan leeyahay welcome to Minneapolis. Caawa waxa i keenay halkan Burhaan dartiis islaamahan meelaha ugu booteya, laakiin markaan arko rag baab caawa badanoo si baan u gariiraya, laakiin waxaa la yiri nin walba ceesaanta ceelka keenya bal caawa ana soo dhaweynteeda Burhaan hala dhegaysta. Bismillaahi raxmaani raxiim. War madasha quruxdeeda martii qaadka la haysu waacay marwooyin iyo mudane mahad baanu xiriirayaa. Boqorka daarood Burhaan baan salaamayaa. Boqorka daarood Burhaan baan salaamayaa. Bisinka waxaan kaaga dhigayaa balaha xijaab. Baraariya faraxada aan ku bandhigayaa. Baxdaadii weeye waxaan holka buuxiyeen. Ee boqdalka socodka haga rabiyo bilqeyr ka yeer. Boqolka socodka haga rabiyo bilqeyr ka yeer. Balaayada iyo allo baaska ka xijaab. Balaayada iyo allo baaska ka xijaab. Sidii boqoradii ku dhalay baashiyo waahow. Sidii boqoradii ku dhalay baashiyo waahow. Boqor Cismaan boqorkii Muuson la beegsan karin. Labada beelood markii ay baahdeen murmaan. Midkii lagu beega oo soo badbaad shanooqo. Oo baaqi ka ajiiba ducaadii u soo bandhigo. War saldaana soo socotay sanaadooyin aad u badan. Saldaana soo socotay sanaadooyin aad u badan. Awowayaal kala dhaxleen aabba iyo isiira. Awowayaal kala dhaxleen aabba iyo isiira. Dirmada loo fidiyo sharaf aan waqeed dumayn. Darmada loo fidiyo sharaf aan waqeed dumayn. Dabaqad sara iyo hidaa duubka kugu xiraan. Dabaqad sara iyo hidaa duubka kugu xiraan.
دونتا ذننكي يقام باندت كولا سيماين دونتا ذننكي يقام باندت كولا سيماين دريتي ورسنجلا دارتن كو عميري دريتي ورسنجلا دارتن كو عميري يا سلام قعلته يا أوبا أحبانك سيدنا دريتي ورسنجلا دارتن كو عميري سلام قعلته يا أوبا أحبانك سيدنا سلطان مديك هاغتي ميت ساجعي قرات سلطان مديك هاغتي ميت ساجعي قرات اسمك وارو وصعد الكاغو قيرها سماك وارو وصعد الكاغو قيرها سالكا هالكي أهدك تابا سادر نابد كعوري سالكا هالكي أهدك تابا سادر نابد كعوري برهانتي أوه وها أبالك كوغو سيدي برهانتي أوه ويا أشان أبالك سورو بقركي يوسف إيا عثمان الله بيك سنكاري بقركي يوسف موسى عثمان الله بيك سنكاري عدكا إيا هذا الكو عرب كاقو دوا أبور عدكا إيا هذا الكو عرب كاقو دوا أبور علي ملالو هلوك دوا عن عدكا عنين علي ملالو هلو العلان عن وقيس دومين عدودنا ربي كوكو تيق عافي ماد انقوين امين امين عدكا إيا هذا الكا عرب كاقو دوا أبور علي ملاقو لولو العلان عن وقايس دومين عدودنا ربي كوكو تيق عافي ماد انقورين وما تنتين إن أدو عيسد قار أهان ودريم كرتا عليس كأن هينو أدو ما سنت هاي عشاء عبد أحمد كي قبا يا هاور تا هرولا هالو قدر يساك بعد كدو حكو في عاية برامبورك ميوزيك عبو تا واي اي ترى دا سيساك يوتا الله قبا يقول يير دونا ان وحان او يير دونا marka hore odageyni chief aqil abi farah walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo salaamaha la isku salaamo ta ugu sharafnoona ilaahayna jideeyay inta ka badi aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad u dhantihiin dadkii soo abaabulay halkan madashan quruxda badan leh iyo inta ka soo qayb gashay iyadoo aynu ku sharfayno kuna soo dhaweynayno boqorka boqor burhaan boqor muuse boqor yuusuf boqor cismaan boqor maxamuud walaalayaal saldanadaas aad iyo aad silsiladeedu u dheer tahay oo habeenadii dhaweydna aad looga shakeeyay looga sheekeeyay nagunaynu hore ugeyn oo aan mar la leexan oo ilaahay dariiq saxan boqorkii yimaada iyo kii soo socday iyo ka iman doona intaba hibadeeda ilaahay siiyey inay dariiq fiican marto waxaana waxa keenay cadaaladda haddaan cadaaladii jirin waa la isku qabsan lahayd oo dhibaatooyinka dadka kale ka dhaca baa iman lahayd cadaaladdu wax walba oo dunida iyo nabadgelyadu salbay u yihiin nolosha bani aadanka marka sidaasay silsiladaas u socotaa oo ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa iman doona oo kalena
وقدم بيا برهان يكوي هوري او خير كابيو لودو اي وابين لدو دو لكاترين اي هابين هوري هالي هالي لترين اي تاريخ دودا هورن اي نوغي كوكالي او بدلا يو برهان انتبا خير بينو دالك وحرين ان شاء الله اني اني جورين اني دالك صوماليات oo dadka caawo halka fadhiya ay wakiilka ka yihiin oo Soomaali oo dhana oo in halka u nimi inaynu u ducayno boqorka hawlaha uu yimi oo dalka Soomaaliyeed meel ay tahayba ee dibad iyo gudoo inuu cid walba dhex fadhiisto cid walba la hadlo cid walba tuso dariiq wanaagsan oo noqda Soomaali kala baaday oo kala luntay oo muddada aad ugu tihiin tiradeedu intay la agtahay 25 sanadood waa ruuq qarni weey wax sahlan ma aha dadka inta kala baaday oo dibadaha kala qabtay ilaahay ha ka dhigo mid isu soo celiya qabuulkeeda yeesha la raaco aad iyo aad hawraha suna wixii uu halka ka sina wuu yare xoogaa xabeeb baan leeyahay caawa daan hadalkayga aad u maqlayd weeydaan raali wad ka noqonaystaan balse waxaan rajaynayaa dadkiina sharafka badan oo halka fadhiya oo Soomaalida ah oo boorka soo dhaweynaya oo jecel waxa uu yimi inay noqdaan wax meel dhala innagana mid ba waajibina ku ah boqorkuna mid ba waajib ku ah innaga waajib waxaynu ku nahay haddaynu nahay dadka qurbaha oo jooga Yurub iyo Mareykan iyo Kanada iyo dhulka Carabta iyo dhulka kale oo muxuu ahaa dadkiinu gaaray Jaynada waa joogaan iska daameel kale iyo bariga fog intaas dadka ka kooban waxaan rajaynaynaa inay gacmaha isqabsadaan dalkooda u hiiliyaan ay noqdaan horseed niyad fiicana inay isula yimaadaan inay dhulkii geliyaan oo ku noqdaan arintaa walaalayaal gacmo wada jir bay wax ku gooyaan haddii aynan niraahno dhulkii maxaa laga sheegay nabad iska sugno soconaysa inagu halkan iska fadhino qabowga iyo ladnaanta iyo howlaha muxuu ahaa inuu halka ku haysano inu raahno aw iska dhegaysana marka dhulkii nabadii noqdana waa ku noqonayna suura gelimayso taas aqli maaha innaga ay ku haboon tahay oo ladan inaynu wax qabanno dhulkii gelino rag isku darro aynu iska saaro muxuu ahaa dee wixii dhulkan ay loolnimay oo dee aynu rajaynayno aynan dadkii waxba uga celin xoogaaga quudinta oo lacagaha aynu geyno maahane wax ballaaran oo dalkii wax tara oo aynu dib u heshiisiin dadkii u doono oo aynu isu keeno inagoo midaysan oo dadku arkaan inaynu dariiq wanaagsan u ku wada socono oo aynu meel walba tagno baa dawo ku iman kartaa boqoradana hagaajin karta lagu raaci karaa haddaynu saalka iska fadhino dee waxbadan iman maayaan baan anigu leeyahay walaalayaal dadkiina Soomaalida ahoo aawo halka fadhiya halayna aynu wada joognay habeenkii soo dhaweynta oo ka horreysayna aynu ka hadalay boqorkuna wuxuu u socday aynu ognahay isna wuu noo sheegay meeshuu tagana uu ka sheegi doono yaynan hadalkaas yaynan weydiin oo ka dhigin waxaan wax ka soo qaad lahay inaan iska fadhino meesha aad baad u mahadsantihiin ilaahay baan ka baryaynaa inaynu noqono horseedayaal hanaashayaal hagaajiyayaal dadkeena halka jooga kaaba waxa uu burhaan inoo wada ama uu wareegayo hawsha uu wado hadduu gurigiisa iska joogo masna inuu heli lahaa caruurtiisii wixii loo doortay oo markaa halkaa joogay inkastoo dee ay xilka saaran yahay dibad iyo gudaba ma socdeen habeen walba Yurub iyo Mareykan iyo Kanada iyo dhulka Carabaha oo ku dambeyn doono iyo Soomaaliya uu ku noqon doono inay
socodkiis uu keeno faa'iido badan wanaag ismaqal innaguna aynu hareeraha ka fadhiisanno baan rajaynayaa insha allahu hadalku dad badan baa hadli doona insha allahu waxaan ku soo gabagabaynayaa ragga halkaa fadhiya iyo gabdhaha halkaa fadhiya iyo muxuu ahaa intayna ka maqan oo ila mid ah hadday dadaalaan oo u jeestaan dhulkoodii iyo dadkoodii wax badan baa qabsoomaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin aniyaynaa lilaawu dhulkeenna yaynaan baylihin dalkeenna yaynaan oran dad baa jira meeshii aan ka sugno walaalayaal anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa waana mahadsantihiin boqorkana waxaan leeyahay guulayso waxaa doonayso soomaalidu doonaysona ilaahay ha kula qabto annaguna waa dadaalaynaa meel iska fadhiyameenno wixii hore waa ka baxaynaa insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waayahay sidaan hore u sheegay madashana ma xafladan waxaanu soo nimi waxaan nidhi waa xaflad dhaqameed dhaqanka meelaha laga hadlayo isimada ama ugaasida ama malaaqyada ama duubabka ofa sida u yaqaano iyo sida ay ku yimaadeen iyo sababta loo doortay ayaa waxaa ka hadli doona nin aan u yeeri doono markaan magac dhabo ha yeeshee waxaan ka horreysiinayaa isagu wuxuu ku hadlayaa salaadiintii ugaasidii iyo boqoradii hore laakiin kuwan casriga ah ayaan xabad uga sii horreysiinayaa kadibna ha soo galo oo qoladii hore ahaynoo sheego nin baa hargeysa tegey maraykan buu ka tegey dabeetana qolooyin buu la fadhiistay jilibkaa la aasay cabaar markii la fadhiyey nin guriga ragga fadhiyey ka mid ahaa ayaa gudaha galay oo kaban soo qaatay bahalkan la garaacdo dabeetana bahal heeso caaqibo leh ayuu garaacay saaxiibkii uu garab fadhiyeyna aada buu heestii luuq fiican uugu qaaday dabeetana ninkii maraykan ka tegey baa hoos la hadlay nin ag fadhiya wuxuu yidhi nimankan aada bay cod macan yihiine ma fanaaniinta magaalada hargeysaha wuxuu yidhi u kaadi sidee waxu jiraan midna waa suldaanka beesha heble buu yidhi midna waa suldaanka kale ee beesha heble habeenkii waa kabankaa waa dhallinyaro yurub baa laga yimi subaxiina cimaamadii iyo macawistii sabareyndiga waa ta casrigaa tii hore ayaa waxay nagu sheekayn doonaa oo aan u yeedhi doonaa ibraahim xaaji huruuse asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore ilaahay baa mahad leh waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay xafladdan quruxda badan iyo cid kasta oo waqtigeeda usoo qurtay qaaliga ah xafladdan aynu ku soo dhoweynayno boqorkeenna boqor burhaan boqor muuse waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidoo kale sidii intii iga horreysayba sheegtay waxaan soo dhoweynayaa boqor burhaan boqor muuse boqor yuusuf waxaan leeyahay ku soo dhowow waddanka maraykanka ku soo dhowow gobolka minnesota ku soo dhowow magaalada minneapolis sida la sheegay waxaan intaa laygu yeedhay waxay ahayd laba qodob oo yaryar sababtii keentay in ummadda soomaaliyeed samaysatay ama baahidii keentay inaynu samaysanno madax dhaqameed iyo qaabkii ay u shaqayn jireen inaan yara dulmaro ma aha inaan dadka barayo waxaan ogahay in badan oo halka joogtaa inay iga badiso laakiin waxa weeye is-xusuusin weey sida aynu la wada soconno markii ilaahay ku abuuray geeska afrika ummadda soomaaliyeed xilligaa iyada ah ma jirin maamul ama nidaam u adeega bulshada sida awgeed waxaa muuqatay inay u baahan yihiin madax ay ku hirtaan ee howlahooda u qabata waxay doorteen markaa madaxay u sameeyeen madaxay yidhaahdeen waxa weeye madaxda dhaqanka qoloba magac kasta ha u bixiso sidii siciid saalax tiri iyay mar dhoweyto
بيرو البي مارك هست هاوس ما يسول لكن واحد سما يستين ما دخل يدقن كيس بيد مركي دو ويتو إنه دول مري مقعد يدود وحكوا كهوس شقين شري ويجا قدو دو ما دخل يدقن ككم دها سي هاوس وفوز ده تو أمسو فوزين شري ما دخل يأو كله هوس يسا وهاي كم ديهن عقاشة نبضون ندا سمضون ندا حربي تجا قرتي ده iyo nin garbeedka ayaa iyaguna kamid ahaa madaxda madaxdii Saciid noo sheegay ee ismada ahayd ka hoos qeysa markii la doortay madaxda iyada ah waxay yiraahdeen waxay daraasad ku sameeyeen baahidii loo doortay maxay tahay baahida la ino doortay iyo sababta la ino doortay baahidu iyada oo balaaran oo adeegii bulshada oo dhami maqan yahay hadana waxay saareen ahamiyadda koowaad siiyeen حق النبات قليلة ده أيه وحي سيين أهمية دكوبات وحي سمايين حيلي قاوة في سومالي وكوريي قضبوه أيكو سو أروريين باهيدا اللو مرايو نبات ده وحي كلاو سمايين حيركي قفكي قضب كاقلا قبان لها أيه ينو سمايين waxay ku soo ururiyeen qodobo kooban ayay waxay ku soo ururiyeen baahida iyada ah laba qodob oo kaliya oo arrimo badan huwan ayay waxay ku soo koobeen sababaha ummada Soomaalidu xilliga ay soo qabato xilliga ma jirin nidaamkan siyaasiga ah ee aynu maanta isku dhameynay ama aynu ka iska seenay laakiin waxay soo koobeen baahidii kale ee nabada marka waxyaabihii nabad xumada keenay ayay laba eray oo macnaayaal badan huwan ku soo koobeen waxay yiraahdeen waxay ku soo koobeen dhur iyo dhaqan in waxyaabaha Soomaalidu xilliga ay isku layso ay yihiin marka ay dhacdo in laba beelood uu dhibaato ka dhex dhacdo oo ay markaa dhici weydo inay dhixdooda ka dhameystaan arinta waxa uu soo gurman jiray madaxda kale ee madaxda dhaqanka ee ay deriska ama ood wadaagta yihiin sida awgeed maadaama ay wixii soo koobeen oo mar hore daraasad laga soo sameeyay si aan hadalkuba u fidin marka ay labada beelood soo dhex fadhiistaan waxay odhan jireen arinta aad isku haysaan ma dhur baa mise waa dhaqan dhur markaa waxay loo isticmaali jiray wixii dhiig la xidhiidha dhaqana wax loo isticmaali jiray wixii dhibaato kale keento haddii aynu tan adag qaadano oo marka ay yidhaahdaan waxaanu isku haynaa waa dhur su'aal baa u daba tiil waxay odhan jireen waanu garanay waa dhiig ma qur baa mise waa qoon ma naf go'day baa mise waa dhaawac waxaad arkaysaan halkan in ereyadu ay u dhacayaan qaafilad wada wataan ama ay hal xaraf wada raacayaan sababta sidaa loo sameeyay waxa weeye xilliga ma jirin wax la qoro iyo kombiyuutaradan aynu kalkiloyinka ku wada sidano qof walba maskaxdiisa ayaa kombiyuutar u ahayd ereyada isku xaraf ka kacaana waxay sameeyaan had iyo goor xusuusta qofka ayay ku hadhaan waxay kaloo sidaa ugu doorteen hadalka ayay macaaniyaan marka ay isku qaafilad yihiin hadalka ayaa ku macaanada marka waxaad arkaysaan inay sidaa wada yihiin waxay weydiin jiraan su'aasha kale ma qur baa mise waa qoon ma qof go'ay baa mise waa dhaawac marka la sheego aynu tan adag sii qaadano ay yiraahdaan waa qur waa qof go'ay weeye su'aal baa u daba taal waxay odhan jireen ma talaa mise waa toocsi qof toocsi ama nin toocsi waad garanaysaan wax la odhan jiray waa qof keligii maaragtay wax uu sameeyey laakiin talo waa wax laga tashaday ama walaal ha ka tashadeen ama gruub ha ka tashado ama tol ha ka tashadeen waa talaba yiraan marka ama talaa mise waa toocsi ayay odhan jireen halkaa way ku kala baydhi jireen haddii la yidhaahdo arintu waa talo oo cid baa ka tashatay cid kastiiba ha ka tashatay qofkaasi talo ku dhintay xeer iyo ciqaab gaar bay lahayd sida aynu ognahay xeerka ay samaysay madaxda dhaqanku xilliga ay noo samaysay kama taganayn kan xeerka islaamka ee qofka in ama mag laga qaato ama loo qisaaso ama la cafiyo laakiin had iyo goor sida aynu sheekooyinku inagu soo gaadheen
مدح هذا دقن كوساب كسه أو دورتين وحي عليه كسار يشرين إن أرين تدي الله وكل بحوا مغلق على قاتو عن قصاص يدعين حفسنا يسوق ماشوا مي والبطنة and مرك الله يلا دو مرك تلو وعي وقف كان تلو كودن تاي and وحا عقابته أما جناح هو ده قبنتي ريح أركاسي أنتي كتشرت هي أما بيرش يوردن وحيابها وجوات كا وعي عقابته وجد يجتيرين أما حيرك قبنتي ريح حكم ذها مرة دو أرين تو ثلاثة هاي وحلا يلا دو مقدار عارض ومعنى هي دو هاي هل مر هل مالين أنت حير بيت وجوات كفردي دو إن لكن وقف كامكتيسي يدو عقاب لوغا ديگايو دادكي ارينتان كاتا شدي لوغو ادكين ايو اناني مارتيتانو كالا دعين مالين قولا لدون ايو لوغو صوب بحيو مكتي هدي اي ارينتو آنه تلا اهين ايلا يرادو واتوعسي سؤال كلا او دبتيل مدح دا دقنكا وحي اران چيرين مكاس باعمي سوا كما ارينتو والا قرتي قف قولا قيستي قف قد تلاوا كبه هذه أرنتي مركان مركا هوبين كلا أوسى بهاتي and ما كسبا مسوا كم أبي أورين شيرين and هذه أيت هاي أرنتو كس أما قف كني سبارة أو قف كنو دلي أرنتو هو جيستي إسقى قدر سرقاب بولها إقابي هي سمر كلو هشي أرنتي إن ما كلا كديكو وهاي هان شرتي وحلا يرادو موردوك أو أح قف كا إن وح هردي سكو شيرة la soo bixiyo marka hore laga soo muuradugo ama laga soo dhamay dabadeedna wixii ka hadha hadii ay marka ka feen weydo intii magta looga baahnaa dadka ee tolkiise magta la wadaaga laga sugo hadii si arintu ay u dhacday een kama een waxay ahaan jirtay de in magta laga balamo xilligeeda laga balamo een halka ayay een mari jirtay haddii la yiraado arinta su'aashii hore aanu noqono la yiraahdo waa dhaqan ee dhur maahay waa dhaqan iyaduna su'aalo ayay lahayd waxyaabaha ugu badan waxa weydan jireen marka su'aasha labaad xigta waxay u ahaan jirtay okay waanu garanay waxa isku haysan waa dhaqan ma xilaha mise waa xoolo een xiluhu ama dumarku xilliga waxay ahaayeen waxyaabo qaaliya oo Soomaalidu aad u qadariso oo aad isugu layso sabab badan awgood gabadh loo gafay een ha noqoto mid een dumal la isugu haysto mid doonana la isugu haysto sababo noocaas ah dumarka waxay ahaayeen waxyaabaha ugu jira ee xilliga ay Soomaalidu isku layso ayay kamid ahayd marka su'aasha waxay weydiin jireen waanu garanay wixii waa dhaqan ma xilaha mise waa xoolo een hadii ay yiraahdaan waa xoolo oo halka ay xiluhu ku haaraan een su'aal baa u daba tiil waxay oran jireen ma barba mise waa beer ma bar xoolaad baa mise waa beer waxaad isku haysaan warka yiraahdaan waa bar xoolaad su'aal kale daba tiil waxa waxaan jiray waanu garanay waa bar xoolaad ma magan baa mise waa mooro xooluhu maxala een magan iyo mooro waxa kale oran jiray xoolaha moorada la yiraa mooradu waa xirada si af Soomaaliga la aan u wada naqaan dabadeedna wax la yiri inta moorada een wadaagta waxay had iyo gool looga garnaqayaa inta dhaxal wadaagta ama dadka marka een family gaabay bay ka dhaxdhacda laakiin hadii la yiraahdo waan magan waa xoolo siyaabo badan la isugu darsaday een ayay noqon kartaa een hadaan in yar dul maro een siyaabo waxyaabaha lagu dooran jiray een isimka een waxa weeye diintiisa een daacadnimadiisa deeqdiisa dooda iyo dadaalkiisa ayaa lagu dooran jiray qofka een la rabo in la doorto een waxyaabaha ay ka baxsanayd een isimadu ay ka baxsanayeen waxa kamid aha arimaha aan soo sheegay ee aad adag ee maxkamada marka ay xukumaan way ful jireen sababta mana haysan ciidan ka baxsan tolka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed een laakiin sababta ay u fulayaan waxa weeye waa inta aan sheegay qofka lagu doortay Ilaahay bay la kaashanayaan iyo daacadnimada waxyaabaha cadaalada ah ayaa isugu dardaarmi jireen een marka ay arin galeeyaan een wax ka weyn ma jiraan in Ilaahay la isxusuusiyo een Ilaahay bay isku xiri jireen waxa kamid ah hadaladoodii Ilaahow eexna hanagaga tagin oqoona hanagu cadaabin waxay uga jeedaan Ilaahow daanu eexano nagu ciqaab marka nin Ilaahay isku xiray een dewad garanaysa inaanu marna eex
جلين إن هدي أي مركا إن وحكلو كم ده هيد مركا أي عاد سقو بورين أيان مارتي عدالة ده إن هدي أرين لقوه خيانو إسكدا إسلامي ويل كا يو ورال كا يو ويل قالو هدي أرين تود قرتو ده لقوه خيانو قرتنا سيدا أي تهاي أونك كشي أنا كبحي أما الله بحي ورال كا لكن أرين تا هكى جلين إن إيه هكى جلين إن سيدا أوجد arimo hoodu had iyo goor iyo goos aanu sheegney way hirgeli jireen oo sida ay tahay ayay u fulu jireen een waxaan ku soo gabagabeynayaa een waxaynu rajaynayna een madaxdeena cusub ee maanta joogtana sidaas oo kale ayaynu ka rajaynayna kuwa inagu dhaqa wanaaga iyo waxa awowayaasheen ay ka dhaxleen een inagana shacabkeena waxaanu rajaynayaa kuwa u dhagan nuglaada oo wanaaga ay soo jeediyeen qaata in Ilaahay inaga dhigo inta ayaan ku soo koobayaa wax badan ma rabo inaan waqtiga idin ka sii lumiyo een waa mahadsantahay Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan marka hore Ilaahay baa mahadle waxaan boogaadinayaa een cid kasta oo ka soo qayb qaadatay xafladan quruxda badan aan iyo cid kasta oo waqtigeeda u soo qortay hortay qaaliga aan xafladan inuu ku soo dhaweeyneyno boqorkeena boqor Burhaan boqor Muuse waxaan leeyahay waa mahadsantiin sidoo kale sidii intii iga horeysay ba sheegtay waxaan soo dhaweeynayaa boqor Burhaan boqor Muuse boqor Yuusuf waxaan leeyahay ku soo dhawow wadanka Mareykanka ku soo dhawow gobolka Minnesota ku soo dhawow magaalada Minneapolis aan sida la sheegay aan waxan inta la igu yeeray waxay ahayd laba qodob oo yar yar aan sababtii keentay in ummada Soomaaliyeed sameysatay ama baahidii keentay inaynu sameysano madax dhaqameed iyo qaabkii ay u shaqeyn jireen in aan yara dulmaro een maaha inaan dadka barayo waxaan ogahay een in badan oo halka joogta inay iga badiso een laakiin waxa weeye is xusuusin weey een sida aynu la wada socono markii een Ilaahay ku abuuray geeska Afrika ummada Soomaaliyeed xilliga iyada ah ma jirin maamul ama nidaam een u adeega bulshada sida awgeed waxa muuqatay inay u baahan yihiin madax ay ku hirtaan ee hawlahooda u qabata een waxay doorteen marka madax ay u sameeyeen magac madax ay yiraahdeen waxa weeye madaxda dhaqanka een qoloba magac kasta ha u bixiso een sidii Siciid Saalax tiri iyo mar dhaweeyto een beel walba magac kasta ha u sameeyso laakiin waxay sameysteen madaxdii dhaqanka ee Siciid markii dhaweeyto inoo dulmaray magacyadooda een waxa ku waa ka hoosaqayn jiray oo iyaga qudhoodu madaxda dhaqanka ka mid ahaa si hawshu u fududaato ama soo fududayn jiray madax kale oo kala hooseysa oo ay ka mid yihiin cuqaasha een nabadoonada samadoonada xeerbeytiga een guurtida iyo ningarbeedka ayaa iyaguna ka mid ahaa madaxda een madaxdii Siciid noo sheegay ee simada ahayd ka hoosaqaysa markii la doortay madaxda iyada ah waxay yiraahdeen een waxay daraasad ku sameeyeen baahidii loo doortay maxay tahay baahida la ino doortay iyo sababta la ino doortay baahidu iyada oo ballaaran oo adeegii bulshada oo dhami maqan yahay haddana waxay saareen ahamiyadda koowaad siiyeen xagga nabadgelyada ayay waxay siiyeen ahamiyadda koowaad een waxay sameeyeen xilliga uu af Soomaaligu korayay een qodobbo een ay ku soo ururiyeen baahida loo marayo nabadda waxay kaloo sameeyeen xeerkii qofkii qodobka gala qaban lahaa ayay inoo sameeyeen een waxay ku soo ururiyeen een qodobba kooban ayay waxay ku soo ururiyeen een baahida iyada ah een laba qodob oo kaliya
oo arrimo badan huwan ayay wax ku soo koobeen een sababaha ummada Soomaalidu xilliga ay soo qabato xilliga ma jirin nidaamkan siyaasiga ah ee aynu maanta isku dhameynay ama aynu ka iska seenay laakiin waxay soo koobeen baahidii kale ee nabada marka een waxyaabihii nabad xumada keenay ayay laba erey oo macnaayaal badan huwan ku soo koobeen waxay yiraahdeen een waxay ku soo koobeen dhur iyo dhaqan in waxyaabaha Soomaalidu xilliga ay isku layso ay yihiin een marka ay dhacdo in laba beelood uu een dhibaato ka dhex dhacdo oo ay marka dhici weydo inay dhixdooda ka dhameystaan arinta waxa uu soo gurman jiray een madaxda kale ee madaxda dhaqanka ee ay deriska ama ood wadaagta yihiin een sida awgeed maadaama ay wixii soo koobeen oo mar hore daraasad laga soo sameeyay si aan hadalkuba u fidin marka ay labada beelood soo dhex fadhiistaan waxay odhan jireen arinta aad isku haysaan ma dhur baa mise waa dhaqan een dhur markaa waxay loo isticmaali jiray wixii dhiig la xidhiidha dhaqanna wax loo isticmaali jiray wixii dhibaato kale keento haddii aynu tan adag qaadano oo marka ay yidhaahdaan waxaanu isku haynaa waa dhur su'aal baa u daba tiil waxay odhan jireen waanu garanay waa dhiig ma een ma qur baa mise waa qoon ma naf go'day baa mise waa dhaawac waxaad arkaysaan halkan in ereyadu ay u dhacayaan een qaafilad wada wataan ama ay hal xaraf wada raacayaan sababta sidaa loo sameeyay waxa weeye xilligaa ma jirin wax la qoro iyo kombuyuutaradan aynu kilkilooyin ku wada sidanno qof walba maskaxdiisa ayaa kombuyuutar u ahayd ereyada isku xaraf ka kacaana waxay sameeyaan had iyo goor xusuusta qofka ayay ku hadhaan waxay kaloo sidaa ugu doorteen hadalka ayay macaaniyaan marka ay isku qaafilad yihiin oo hadalka ayaa ku macaanaada marka waxaad arkaysaan inay sidaa wada yihiin waxay weydiin jiraan su'aasha kale ma qur baa mise waa qoon ma qof go'ay baa mise waa dhaawac marka la sheego aynu tan adag sii qaadanno ay yiraahdaan waa qudh waa qof go'ay weeye su'aal baa u daba taal waxay odhan jireen ma talaa mise waa toocsi qof toocsi ama nin toocsi waad garanaysaan wax la odhan jiray waa qof keligii maaragtay wax uu sameeyey laakiin talo waa wax laga tashaday ama walaal ha ka tashadeen ama gruub ha ka tashado ama tol ha ka tashadeen waa talo bay yiraan marka ma talaa mise waa toocsi ayay odhan jireen halkaa way ku kala baydhi jireen haddii la yidhaahdo arrintu waa talo oo cid baa ka tashatay cid kastiiba ha ka tashatay qofkaasi talo ku dhintay xeer iyo ciqaab gaara bay lahayd sida aynu ognahay xeerka ay samaysay madaxda dhaqanku xilliga ay noo samaysay kama taganayn kan xeerka islaamka ee qofka in ama mag laga qaato ama loo qisaaso ama la cafiyo laakiin had iyo goor sida aynu sheekooyinku inagu soo gaadheen madaxda dhaqanku sabab kasta ha u doorteene waxay culayska saari jireen in arrinta diyo lagu kala baxo oo mag la kala qaato oo aan qisaasi dhicin xafisna isagu meesha ma walbadana marka la yidhaahdo marka talo weeye qofkani talo ku dhintay waxaa ciqaabta ama ganaaxu wada qaban jiray xeerkaasi intii ka tashatay ama beeshii oo dhan waxyaabaha ugu adkaa oo ay ciqaabta uga dhigi jireen ama xeerka qaban jiray waxaa ka mid ahaa mar hadduu arrintu talo tahay wax la yidhaahdo magdharaareed oo macnaheedu yahay hal mar hal maalin inta xeerbeytigu geedka fadhido in la keeno qofka amagtiisii iyadoo ciqaab looga dhigayo dadkii arrintan ka tashaday lagu adkaynayo inaanay maaratay tan oo kale dhicin maalin qura la doonayo in lagu soo bixiyo magti haddii ay arrintu aanay talo ahayn ee la yidhaahdo waa toocsi su'aal kale u daba tiil madaxda dhaqanka waxay odhan jireen ma kas baa mise waa kama arrintu waa la gartay qof qudhaa geystay qofka dee talo waa ka baxday arrintii markan markaa hubin kale usii baahatay ma kas baa mise waa kama bay odhan jireen haddii ay tahay arrintu kas ama qofkani si badheedha uu qofkan u dilay ee arrinta uu geystay isaga qudhiisu ciqaab buu lahaa ciqaabihiisa marka lagu heshiiyo arrintii in mag laga dhigo waxay ahaan jirtay wax la yidhaahdo mooraduug oo ah qofka in waxa xeradiisa ku jira la soo bixiyo marka hore laga soo mooraduugo ama laga soo dhameeyo
طبعاً أنا وحي كهذا هذه أمريكا كفين ويدو أنت مقتل لغة بحنا دتك أنتول كيس مقتل لغة داعا لقى سوقه هذه سأرين تو أي أود عضي كم وحي هانجر تدين مقتل لغة بلامو حلي جدا لغة بلامو هل كأي مري شرتي هذه لا يرادو أرين تا سؤالي هراينو نغنو لا يرادو واردقن دور ما هي واردقن iyaduun su'aalo ayay lahayd waxyaabaha ugu badan waxay oran jireen marka su'aasha labaad xigtay waxay ahaan jirtay okay waanu garanay waxa isku haysan waa dhaqan ma xilaha mise waa xoolo xiluhu ama dumarku xilliga waxay ahaayeen waxyaabo qaaliya oo Soomaalidu aad u qadariso oo aad isugu layso sabab badan awgood gabadh loo gafay ha noqoto mid dumaal laysugu haysto mid doonana laysugu haysto sababno caasta dumarka waxay ahaayeen waxyaabaha ugu jira ee xilliga ay Soomaalidu isku layso ayay kamid ahayd marka su'aasha waxay weydiin jireen waanu garanay wixii waa dhaqan ma xilaha mise waa xoolo hadii ay yiraahdaan waa xoolo oo halka ay xiluhu ku haraan su'aal baa u daba tiil waxay oran jireen ma barba mise waa beer ma bar xoolaad baa mise waa beer waxa isku haysan warka yiraahdaan waa bar xoolaad su'aal kale daba tiil waxa oran jiray waanu garanay waa bar xoolaad ma magan baa mise waa mooro xooluhu maxala magan iyo mooro waxa kale oran jiray xoolaha moorada la yiraa mooradu waa xerada sida af Soomaaliga la aan u wada naqaan dabadeedna wax la yiri inta moorada wadaagta waxay had iyo gool looga garnaqaya inta dhaxal wadaagta ama dadka marka family-ga abay bay ka dhaxdhacda laakiin hadii la yiraahdo waa magan waa xoolo siyaabo badan la isugu darsaday ayay noqon kartaa hadaan in yar dul maro siyaabaha waxyaabaha lagu dooran jiray isimka waxa weeye diintiisa daacadnimadiisa deeqdiisa dooda iyo dadaalkiisa ayaa lagu dooran jiray qofka la rabo in la doorto waxyaabaha ay ka baxsanayd isimadu ay ka baxsanayeen waxa ka mid ahaa arrimaha aan soo sheegay ee aad adag ee maxkamadda marka ay xukumaan way fuli jireen sababta mana haysan ciidan ka baxsan tolka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed laakiin sababta ay u fulayaan waxa weeye waa inta aan sheegay qofka lagu doortay Ilaahay bay la kaashanayaan iyo daacadnimada waxyaabaha cadaaladda ah ayaa isugu dardaarmi jireen marka ay arin galeeyaan wax ka weyn ma jiraan in Ilaahay la isxusuusiyo Ilaahay bay isku xidhi jireen waxa ka mid ah hadalladoodii Ilaahow eexna ha nagaga tagin oqoonna ha nagu cadaabin waxay uga jeedaan Ilaahow hadaanu eexanno nagu ciqaab marka nin Ilaahay isku xidhay diwaad garanaysa inaanu marna eex galeyn haddii ay markaa waxa kaloo ka mid ahayd marka ay aad isugu boorinayaan maaragtay cadaaladda haddii arrin lagu keeno iska daa islaame wiilka iyo walaalka iyo wiil gaalo haddii arrintooda gartooda lagu keeno gartana sida ay tahay u naq gashigana ka bixi ama la bixi walaalka laakiin arrinta ha ka gelin ha ka gelin sida awgeed arrimahoodu had iyo goor iyagoo sa aynu sheegnay way hirgeli jireen oo sida ay tahay ayay u fuli jireen waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaynu rajaynaynaa madaxdeena cusub ee maanta joogtana sidaas oo kale ayaynu ka rajaynaynaa kuwa inagu dhaqa wanaaga iyo waxa awowayaasheen ay ka dhaxleen innagana shacabkeenana waxaanu rajaynayaa kuwa u dhagan nuglaada oo wanaaga ay soo jeediyeen qaata in Ilaahay inaga dhigo inta ayaan ku soo koobayaa wax badan ma rabo inaan waqtiga idinka sii lumiyo waa mahadsantahay.